maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashada waxa ay ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta isniina waxa ay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaas oo Muqdisho ku dilay wiil arday aha. 26kii Julay ee sanadkan ayuu Baashi Mustafa Cumar dhaqana ku dilay Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Nuur Maxamed oo degmada Xamar Jajab gobolka Banaadir ku noola. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhigta iskuul ayaa marayay meel aan ka fogeyn ceelgaabta xilli fiid hore ah isla xilligii uu geystay dilka askariga ayay ciidamada amniga xireen waxa uuna saldhigga booliiska Xamar Jajab ku wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta oo ah goobta laga dhaqaajiyo galdacwadeedka lagu soo oogo shakhsiyaadka.